السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي واناكسن داود يا ليد الكيمبا ميل كستو اد جوجتان كنا سو دواد وركي عالم كويدين كاي منايا تلفزيون كان سومالي كيبل استوديو هي سن مغالدا لندن وان دين لسوسين ايو اني غو شافيا قودو بدا وركا ان دين كو هيانا وها كميدا مدحوينها دولدا فدرالك دلك سوماليا حسن شيخ محمود ايا وها كا قيب غلاي حفلد عشا شرفا او لو سميهي دلينيردا Soomaaliya taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dawladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu tagay magaalada Kismaayo Agaasimaha ciidanka badda Puntland oo jooga waddanka Sweden ayaa xaflad soo dhaweynay waxa loogu sameeyay magaalada Gothenburg Okusimaha xisbiga wadaniga ee mucaaradka Soomaaliland ayaa waxa uu ka bixiyay faahfaahin sida xisbigiisu ugu diyaar garoobayo ama ugu diyaar garoobayba xuska maalinta 18ka May oo ah maalintii Soomaaliland ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka goosatay intaas waa qodobada warka ugu doorka roon hase ahaatee inta aanan u gudbin isaga oo fidsan qadar xayaysiina مدحوينها دولدا فدرالك يدلك الصومالي حسن شيخ محمود ايا وحاو كاقيب غلاي حفلاد عشا شرف اللوغو سمينا ياي دلن يرضا الصومالي تاسيو وكرد عضيه مقالدا مقدشو سيداي كوفا فاهينا يسو سينب محمد آدن ومقدشة جوكتا مدحوينها دلك الصومالي مدنا حسن شيخ محمود ايا حالي كاقيب غلاي عشا شرف umaamulka gobolka banaadir u sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana munaasabada lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro ay soo bandhigeen saddexdi degme ee kala ahaa Waaberi Boondheere warta nabado oo iyagu ku guuleystay tartankii bandhig faneedka ahaa oo loo qabtay 17ka degme ee gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay in ay hayaan shaqo wanaagsan waa xaflad qiimo gaar ah oo ah ballanka Soomaaliyeed maxay dhalinyaradii aswaayeen 13ka ahaa ninkii ugu da'da weynaa 33 jir ayuu ahaa waxay u badnaayeen 17 jir iyo 18 jir ayuu u badnaayeen iyo 24 jir iyo meelahaas barbe nigel aanay jiraa guddo weynaa oo 3 sano jiray waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dhalinyaro ku guntatay iskuna ballansatay inay xorriyadda ay gaarsiiyaan ummadda soomaaliyeed sooruhuna ee calanka xadigka shanta geesa ay dhexda uga taallo waxay naga mudan tahay runti xushmad iyo qadarin gaar ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa sharaxay ujeedka ay dhalinyarada Soomaaliyeed u tahriibaan laakiin markii aan daraaseeyay waxay dhalinyaradu tahriibaysaa inay tahay baasaboorada oy dadku jecel yihiin inay meelaha kale baasaboorada ka helaan waxaana aaminsanahay baasaboorkeenna baasaboor adduunka lamida oo ka wanaagsan oo ka dad yar oo ka dad wanaagsan iyuu sayid marka in tahriibka baasaboor doonashada inaynu ku bedelno wax soo saar in loo soo baasaboor qaato waddankeenna oo ay dhalinyarada dibadda joogta sida ay hadda u soo laabanayaan ay baasaboor ay adkaatay in Soomaaliya uu qofku iska soo galo isagoo aan soo marin meelaha aan marmarkan dalalka kale u soconno madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u jeediyey hadalla qiimo badan kuwaasi oo dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda casha sharafta ay ku farxeen intaa kadib maanta waxaan soo wadnay caawa soo gunaanadeena dabaaldegyadii xafladihii waxqabadkii dhalinyarada ee soo qabteen sanadkii la soo dhaafay sanadba sanadkii ka dambeeya soomaaliya way sii fiicnaanaysaa waana sii qurux badnaanaysaa dhalinyaradeedana doorka ay qaadanaysaahi uu sii ballaarnaanayaa waanu sii biricsanaan samaanaya maanta iyo waayahan dambe oo dhan bilihii ugu dambeeyey oo dhanba waxaan ku mashquulsanay mashruuca la yidhaahdo dalkaaga dhiso oo si gaara gobolka banaadir weliba uu sii
ugu sii dheereeyey dalkaaga hal dollar ku dhisa uu yiri. Gabagabadii waxaa munaasabadda lacaga lagu guddoonsiiyey degmooyinkii ku soo baxay kaalmaha hore ee tartankii bandhig faneedka ahaa, waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey guddigii tartanka bandhig faneedka hogaaminayay iyo warbaahintii tabinaysay. waxaana ka mid ahayd warbaahintii la guddoonsiiyey TV-ga Somali Cable oo helay shahaado sharaf. dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tagay beerta nabad, isagoona koox koox u salaamayay dhalinyaradii ku sugnayd beerta nabadda. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Kismaayo, sida uu ku faahfaahinayo Saabir Cabdilqaadir Warsame oo warka nooga soo diray magaalada Kismaayo. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey. wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan salaan iyo soo dhaweyn kadib wafdiga uu hogaaminayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Geelle ayaa la soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafiiska wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. kulamo gooni gooni ah kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, sheegayna marka mudane kusoo dhawow wasiir Geelle, annaga baahida aan hore u soo gudbinay dowladda federaalka ka wasaarad ahaan wasiirkana xukuma hoos tagna adiga waaye. anagu waxaan ahay dowlad goboleed, dowladda federaalka adigaa wasiir u ah. baahida aan hore u soo gudbinay isgaarsiinta World Bank hadda ay yacni fangare maalgelinaysa, wixii aan hadda problem oo jiray oo yacni wax laga qaban kara ama isleenahay aqoonta ahaan waa u heli kartaan qoraal ahaan xafiiska ku taala agaasimaha waa wada shaqeyn jirnay. wasiirkii hore runtii hadda wuu tegey, runtii marka loo hadlana kun jeer aan kala hadalnay arrintaas, laakiin nasiib ma u yeelan inuu saa noogu yimaado. marka Geelle anagu taariikh aynoo tahay reer Jubbaland haddaan nahay, ma ogi hadda reer Jubbaland kasoo jeedaaye, inkastoo Koonfur Galbeed aa ka hormartay, aad iyo aad arrintaas kaaga mahad celinaynaa. tallaab hor loo qaaday, dowladda federaalka hor u qaaday waayo tallaabtan, baahida inaan waa sheegnay. isgaarsiinta la iska arka oo runtii aad iyo aad ugu baahannahay, oo ilaa shan xabaan soo qoronay, maxay ahayd internetka waa kuu sheegnay, asagana sidaasoo kale waa soo qoronay. wax alla wixii naloo awoodona in naloo qabtaan diyaar u nahay. aad iyo aad aana kuu soo dhaweynaynaa adigaana runtii maanta aan yacni horumarka aan hadda aan dareemayna inaan hor usii wada doonto aan aaminsanahay. mudane wasiir kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa gurigaagi waaye marti kuma tihid, dadkaad xukuntaad u timid oo aniga aan ugu sarreeya halka hadda waxaa fadhiya baad isgaarsiinta iyo baa warfaafinta. kusoo dhawow mudane wasiir. dhanka kale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Geelle ayaa sheegay qorshaha ay u yimaadeen magaalada Kismaayo in ay ahayd sidii labada wasaaradood ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca isgaarsiinta, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan: safarkaana ujeedadiisu ahaa safarro wasaaraddu ay maamul goboleedyada oo dhan ku tagaysay oo South West iyo Puntland horey loo tagay, Jubbaland iyo Galmudugna hadda loo tagi doono. waa indha-indhayn assessment lagu sameeyay wasaaradaha sidii looga caawin lahaa wixii ama training, capacity building, qalab, wax allaala wixii dowladda federaalka ay ku caawin karto maamul goboleedyada inay ku caawiso, ayuu safarkan ujeedadiisu ahaa. khaasatan waxaa jira mashruuc World Bank uu fangaraynayo, kaas oo runtii la rabo inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba ka faa'iidaystaan. hadda waxaan halkan u nimid assessment-igaas kadib in aanu wasiirka iyo annaga isla indha-indhayno, la islana qoondeeyo baahida wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda ee ka jira heer maaragtay heer gobol, heer maamul goboleed aan iraahdo, inaanu isla eegno, isla qoondeyno, kadibna uu mashruucii maaragtay sidii uu ku dhaqaaqi lahaa
sida ugu dhaqsaha badan ee loo galo ee safarka jadeedii Abdulqadir Hussein Sadir Honesty Televisionka Caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Kismaayo. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo sheegtay dhul ay lahayd in laga qaatay oo lagu haysto ayaa baaq waxay u dirtay dawladda Soomaaliyeed iyadoo ka codsatay in loo soo celiyo dhulkaasi laga qaatay iyadoo hantideeda ahayd. Aminaha Cismaan ayaa faahfaahinaysa oo magaalada Muqdisho joogta. Saare Xuseen waa milkiilaha gurigani muddo lagu muransan yahay balse dawladda federaalka Soomaaliya baaritaan dheer ay sameysay kadib ku wareejisay milkiyadda gurigani waxayna sheegtay markay ay la wareegtay guriga inay soo ifbaxday dood ka dhana in iyadu aysan lahayn gurigan iyadoo xustay in dhibaato uu u geystay carruurta ay dhashay aabahooda. Cadeenaya anoo guriga milkiyadiisa aan leeyahay markii horena ay noqotay in ninkayga ilmaha u dhalay oo ilmaha aabahooda uu guriga iga gatay uu ka gatay in la dhaho Cabdicasiis Cali Jamcaale Sandool oo ah barakaad ninka iskale ninka la dhashay gurigeena ay noqotay in aniga imaado taariikhdu markay ahayd waxaan imid Nairobi aan ka imaaday 2 Agoosto guriga markaa dooda galay maxkamaddu maray wuxuu maray CID-da xeer ilaalinta gurigu waxa lahayd milkiyadiisa dib in loo celiyo waay ninka lacagta waa laga soo celiyay gurigeena milkiyadiisa dib aan u yeeshay alxamdulillaah haddana dood kale taa timid Nairobi aan u noqday ninka guriga lahaa wuu imaaday inuu Nairobi ugu xiray mar waxaan xirnaa 2 maalin marna waxaan xirnaa 14 maalin asoo ugu eedeeyay waxyaabo aan jirin markii dambe ay cadaatay inay been abuur tahay haddana ilmahayga iyo gurigeyga reerkayga waxaan uga soo tagay hanjabaad darteed uu ii hanjabay 25 bishii waxaan imaaday Abriil Xamar guriga hooyaday aabahay aan ku soo degay 2 bisha CID aan warbixin siiyay iyo saldhigga waxaan dhahay ninkaas uu ii hanjabay ilmahaygana waan ka soo tagay ogaada 3 bishii maxay ahayd maajna Abriilna waxaa dhacday in guriga la igu gubo oo la igu gubo 5 litr benzin ah iyo 3 litr benzin ah 6 saaxiibnimo oo dadweyne Soomaaliyeed ilaahay garab igu siiyeen iga caawiyeen gurigaasna ay ku noolaayeen 13 ruux. Kiraystaha gurigani hadda ku nool oo sheegay in guriga uu degan yahay muddo sanado ah ayaa waxa uu sheegay muddo dheerna waan deganaa Umar marka gurigaasaga iga kireeyay isagaana igala macaamili jiray muddo kadibna Umar wuxuu ii keenay gabar uu yiri anaa qabo guriga iyadaa leh gabadhaas baa guriga iska leh waana xaaskaygii anigu howlaan leeyahay gurigana iyadaad kala macaamilaysa marka anigu sidiibaan hadda gabadhiina ay kirada iga qaadataa dee kiraalaanan ahay gabadhaasaana igala macaamisho kirada iga qaadata marka wax kala tafaasiilo dheeraadana anigu kama ogi intaas unbaan oga. Qaar ka mid ah marqaatayaasha guriga goobjooga ka ahaa markay iibsanaysay Saare Xuseen ayaa waxa ay sheegeen anigu waxaan ka maragahay inay lacagta gacanta ku siday nootaanyada haday timid Saare Xuseen cusub Xuseen jiiruu shir ma arkana loo tiriyay dukaanna loogu tiriyay dukaankaasoo dukaan niman shirkad uu leeyihiin oo sariir lagu gado oo gogosha iyo lagu gado saasaan cadaynayaa saasaanna mara ka ahay goob joogaanna ahay lacagta lagu kala gatana 100 lacagahay ahayd oo lacagta maraykanka Saare Xuseen cusub cad uu iska leedahay gadatay lacagtana kala baxday aan cadaynayo ay ka gadatana Xuseen jiiro ay ka gadatay jiiro ay ka gadatay aan cadaynayo. Aamina Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Kusimaha xisbiga wadan ee mucaaradka ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay sida xisbigiisu ugu diyaar garoobay xuska maalinta 18 Mayo oo ah maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale in ay ka goosatay ama ay ka go'dayba. Faisal Fifa oo hargeysa jooga ha faahfaahiyo. Ahmed Mumin Said gudoomiye ku xigeenka koobaad aanu kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka wadani way hareeriisa taageen xubna kamid oo gaanka xisbigaasi ayaa warbaahinta faafahinka siiyay qaabka xisbiga mucaaradka wadani isu diyaariyay inuu kaga qayb galo xuska sanad gurada 25-aad ee kasoo dhigtay markii Soomaaliland ka go'day dalkii leeskoonay jiray Soomaaliya sanadii 1919kii oo maalmaha fuudeen ugu soo hayay si weyn looga dabaaldegi doono gudahanba dalka. Ahmed Mumin Said waxa uu tilmaamay in xisbigooda ay ka go'antay inay kala qayb galaan guud ahaan buu xukuumadda iyo shacabka weynaha reer Soomaaliland dabaaldegga xuskaasi isagoona hoosta ka xariiqay inay xilligan u diyaariyeen in gobolada dalka uu kala baxaan xubno ka mid ah hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka wadani si dhankooda ay uga qayb galaan xuskaasi. Waxaan ku jirnaa dabaaldeggii 18 May
ورنتي فودي نو سايسا مانتا اربعادا لما رسو مال لان وحنو باقي الناس يموك اي ميسان لي ان لوغا سوقايب قلو سديدتون قمي كارحان تاقايا شعيس بقوداني اما قدا هاتشوغان اما دبدا هاتشوغان وحنو باقي الناس إنا سموك إيه ميسان لأوغا سوقايب قلان سيديد يتوم كمي ورونتي آه معنى قرن وان لهين مارين معارض إيه مال المحافظ ريسو مال لان لما انتو دوحنو باقينا إن نبتقري الله إلى الصدر وان مالين تاريخية ورونتي وحي نقب حياني هاي وحم لقب مديسي هاي وانكو عدين إنو موقف كين سو مال لان ورنتي شنيل لا تنجرسي قبل الله ضلك وحوك ربي حدونا حسبك قول برونا وحكي يالنا يعني كلمة دودة وايو مها مال معارض يا مال محافظ هو مال قرن وآد إياد وين مركا وحنوكو باغينا تاغير ياشا حسبك وضاني اسمك يميسان لأي مال تاوغ السوق يبقران ومدايسن وحن آدي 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 ومهد إلينا شعب كريسو مالنا رنتي سيا شعور تلا شلا إلا مانتك موقتا اللو حسي قبل الله أردن لوقت الباتريو إلينا حكر جيننا إن نقود مانتو أنتو سنة بدكريا هو نفسا وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيق عالمي جيسو مالي كيبل مقالة درقيسة حفلات على مسارة هو اللوقة بطيها متكمي ذاها بيلها سوماليه ايا وحا اي كدعدي مغالده مقديشو محمد عيسى محمود سيده او كفافاهين ايا وركنا حفلدان لو علي مساريي اوغاز كباشا غري ايا مانتا وحا اي كدعدي مغالده مقديشو وحانا حفلدا كا قيب غلي اوغاسيو اوديال دقمد وح غرد يا سيده كلا سياسيين تي دنليرده باشاسي يا سيده كلا بيلها سومااليد qaar ka mid ah ugaasida goobta ka hadla ayaa waxa ay marka hore soo dhaweeyay u sameeyeen ugaaska cusub ee beesha garre loo caleemasaaray iyagoo sidoo kale sheegay inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala caleemasaarka ugaasida beesha garre ee tuufiyo quraan oo aan sida qaaska ah gacan saarka walaalnimo inoogu dhaxeeyso waa farxad loo gaar ah walaalaheen tuufiyo quraan inaan ka soo qayb galna caleemasaarkooda duubkiidii inaan ka soo qayb galna eedaha loo hayo odayaasha geedka dalka caleemasaaraha iyo odayaasha oo ninku madaxa wali ku boodi leey goolisnaas u dii doona adduunka dana ka dhigayaa may walaa eedan ka faraxsana ha dhawaada waxaan idin leeyahay soo dhawaada beelaha soo guntayna waxaanu leenahay waa idin la caleemasaaray waa idin la leenahay nagama sheegan kartaan gabagabadii xafladda waxaa dadweynaha la hadlay ugaas macallin cabdi maxamed iyo ugaas cumar cismaan cabdi oo labaduba ahaa ugaasidii maanta lagu caleemasaaray magaalada muqdisho waxaan idin rajaynaa sidii noo doorteen noo ajiibteen odayaasha dhaqanka aqoonyahanada waxaan idin ballan qaadaynaa si ilaahay dartaan in la shaqeyn taasaan idin ballan qaadaynaa tan kale anagu waxaan la yiraahdaa beesha garre beel weynta garre quraan iyo tuufi quraanyo garre labada in laba wada walaalo waa kala baxsan midni waa labada oo beesha garre ka tirsan waa halka maanta la noo magacaaway kuwii oo sidii loogu talagalay u gutay allah naga dhigo sidii loogu talagalay kuwii u gutay allah naga dhigo ceebtayna allah asturo towfiiq allahna waafijiyo dhibaatada maanta ummaddan soomaaliyeed haysa ilaahay ha ka saaro maxamed ciise maxamuud somali cable muqdisho Dr. Abdinaasir Maxamed oo ah qunyahan ku nool waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay madaxweynanimada dalka Soomaaliya doorashada fowd ay nagu soo haysay la filayo in ay dalka Soomaaliya ka dhacdo dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno Maxamed Faarax Talyaani ayaa faahfaahinaya
gurmad oo xisb ku cusub saaxada siyaasada Soomaalida ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xalay ka dhaafuray ololaha doorashadooda si ay uga qayb galaan doorashada lagu wado in sanadkan 2016 ay ka dhacdo Soomaaliya xisbigan oo ay intooda badan aasaaseen qorag qurbajooga oo ku nool wadamada dibadda ayaa waxa ay sheegeen inay xambaarsan yihiin aragti siyaasadeed oo ay doonayaan inay wax kaga bedelaan xaaladda Soomaaliya munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa waxa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbigan iyo waliba qaybaha kala gedisan ee bulshada munaasabada ayaa intii ay socotay waxa madasha ka hadlay shakhsiyaad kala gedisan oo badidoodu ka tirsanaa xisbiga waxana ay goobta ka sheegeen in ay doonayaan in ay ka qayb galaan siyaasada Soomaaliya gaar ahaan doorashada soo socota ee 2016 waxana ay sheegeen in ay doonayaan in ay wax badan ka qabtaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya waa sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale ololahooda doorashada ayaa waxa qayb ka ahaa in ay isla xalaba ku dhawaaqeen shakhsiga u matalaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee 2016 kaasi oo ahaa Dr. Cabdi Naasir Maxamed oo aan nin aqoon yahana oo muddo dheer ku noolaa dalka Mareykanka kaasi oo sidoo kale ah nin ganacsada isla markaasina doonaya in uu saaxada siyaasadda ka qayb galo waxana uu sheegay hadal uu madasha ka jeediyay in uu u taagan yahay xilka madaxweynenimada Soomaaliya sanad 2016 waxana hadaladiisa kamid ahaa Cabdi Naasir oo muurahaasi ka hadlaya dhibaatooyinkaas iyo walbahaarkaas ayaa ku kalifay gurmad inay u istaagto inay soo gasho siyaasadda walaalayaal go'aanka gurmad ay ku soo gashay siyaasadda ma ahayn mid fudud waxay fiirisay ayatinka Soomaalida waxay fiirisay taariikhda Soomaalida waxay u istaagtay inay ka dhabayso himilihii SYL u dagaashay oo gobolnimada loo raadiyay haddaba anigoo gurmad ka tirsan oo tixgelinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan gurmad iyo taageerada ay uga muujiyeen gurmad meel walba oo aan dunida tagno ama la xiriirno waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calan sidaha gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa sidoo kale intii madashu ay socotay marka laga yimaado Cabdi Naasir ayaa waxa madasha ka hadlay sida aan xusayba qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka xisbigan ka tirsan kuwaasi oo hadal kale dhinacyo badan taabanaya ka jeediyay madasha waxaana iyagana hadaladoodi ka mid ahaa qiimeyn la sameeyay oo la eegay dhinacyo fara badan kartida hufnaanta maaragtay ku habboonaanta in la doorto qiimeyn buuxda oo la sameeyay waxaa noo soo baxday gurmad inay geyso madasha oo Soomaaliya hormuud uga dhigto nin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo aqoonyahana oo ganacsada ah oo miisaan leh oo wadaadkii sheekhii hadda hadlay astaamihii uu tilmaamay dhammaantood ku sifaysan ninkaasna waa Dr. Cabdi Naasir Maxamed Dr. Cabdi Naasir waa practicing doctor ama dhakhtar ka howlgala khaasatan takhasuska loo yaqaan dentistiga muddo 12 sano ka badan gobolka North Carolina waddankan aan deganahay United States of America Dr. Cabdi Naasir waa businessman waa nin inta uu shaqadaas xirfadda ah oo uu bartay ku shaqeynayay haddana isku dayay inuu ka qayb galo
activity ganacsiga ah oo runtiina ah mid uu ka jiba keenay oo taas oo ku biirinaysa waayo aragnimada iyo wax qabadka uu Dr. Cabdinaasir la iman doono umada Soomaaliyeed horteeda waxa kale oo idin sheegaya Dr. Cabdinaasir inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan aqoonyahanka Soomaaliyeed ee qurbi joogta maadaama ay bilo kooban inaga xigaan doorashada lagu wado in ay Soomaaliya ka dhacdo ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay dalalka kala gedisan ee ay Soomaalidu ku nool yihiin iyo waliba gudaha dalka ka soo ifbaxaya siyaasiin iyo xisbiyo cusub oo doonaya in ay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadkan hadii ay baydmo Maxamed Faarax Talyaani Somali Cable Minnesota شركه كيميس ayaa maalgelin waxay ku siisay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku guuleystay tartan arintaas ay u galeen kuwaas oo jooga maba ku nool magaalada Baladweyne faafinta warkaasi waa Maxamed Khadra Cabdiille oo jooga magaalada Baladweyne iyadoo shaqalaal baahsan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku haysato gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa tartan ganacsi oo dhalinyarada sanadkan bilowgii isugu qabsomay magaalada Baladweyne waxa ka qayb galay أفر بغل لحدن يسيدات قفو يسوكو جرو ويلال يقب لو كنول بلدوين يو ديگان ذا كوحران وحانا مركيو غو ريسي وصو بحاي لباتين دال يراه دال يراه دا وصو بحدي وحي قاتين توبر سعون ييمو دي لابا بلودا وحانا وكسا سنا قو دهان مامول كي يغناسيقا وو جيد كي سوا حايد ان لغا تاقيرو دال يراه دا سي اي وغو غوليستان كاميرا دال انتا فكر كغناسيقا توبر كاسو اي بحيني سي حيا دو وداني غاي اشاق دون وكا شاقيسا دير رجلين تا dhalinyarada siiba ganacsi abuurka waxaana maanta lagu soo gabagabeeyay toobarkii muddo 2 bilood ee socday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana ugu horeen munaasabada lagu soo gabagabeeyay laguna xusay 9 ka mid ah dhalinyarada gobolka Hiiraan ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Kimis iyo waliba maamulka hay'adda shaqadoon laakiin waxa ka soo jawaabay oo keenay xafiiska أفر بقول يو لحظن يسديه أو بلشدة ناعيدة لكالت وين دادكي فايلال بانو سميني وادياريني كيم تراس حفيس كي دقوي هدليس وكي ألا وراغي وحالو قادي هدليسا هي هدليس وإميس الأقوامي لباتن قف بيسوحوني لباتن كي قف waxay garan tabar ee la qof ba ayaa markay tabar ka baxay soo sheekh sheegayba inaan buuxinaan dalacay ana ku sii hala hala sidoo toban qof ma tabar ka soo tamaysatay ee soo jeedintooda qorshahooda ganacsi ee soo jeediyay halkaan isugu nimid hoteelkan waxay ahayd baan u maraynaa 7 abril ayay ahayd muddo 2 bilood 3 bilood wax dhiman ay dadkaas tababar ku jireen tababarkaasna waxaa qabtay oo fulinayay hay'adda shaqadoon inay guuleysteen 9 qof magacyadooda aan idin sheego Maryam Cabdillah Xasan Maryam Axmed Qoodow نور محمد عبد محمد عثمان محمد عبد الناصر ابراهيم محمد اقراء عبد علي احمد جليل نور عبد الشكور عثمان كوسو يا حليمه حسن علي ايا اوغو مهم تراي انت ترى بركه عن كل حليمه سياس درتي وعن كل الدردار ميا انت كوكو ليستي وعبد الله شاعيي ونسيه يا رفيق لمال اليوم iyo intaan guuleysanba in ay ku dadaalaan sidii maaragtay ganacsigooda ama wuxooda loo habeyn lahaa sidoo kale intii ay munaasabadda socotay waxaa ka hadlay dhalinyarada ku guuleystay in shaqo abuur loo sameeyo waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto tababarkii 2 bilood noo socday oo ku hormarinay ganacsiga si loo barto ganacsiga iyo qaabka ganacsiga loo shaqeysto ayna siisay in injineerka la yiraahdo shaqadoon kimisna ay caawinaysay waanu ognahay dhalinyarada soomaaliyeed maanta xaaladaha ay ku sugan yihiin meel kastaba ha joogaan
محمد قدر عبد الله صومالي كابل تي في بلادوين أقاسمها قود عيدان كاها بدا بنتلان وبوغشا كوچوغا ودان كا إسويلان عياسي عدا وحا لوغو سولوي يي مقالة دا غوتنبرغ ودان كاسي خضر موسى شره ايا وركاسي فافاهين ايا حفلات بلارانو لوغو سولوي يي أقاسمها قود عيدان كا بدا بنتلان عبد الرحمن محمود حاجي حسن ايا لوغو قبتي dalka Sweden gaar ahaan caasimada dalbada Gothenburg xafladan ayaa waxa soo qaban qaabiyay jaaliyada Puntland ee degan dalka Sweden gaar ahaan Göteborg iyo nawaaxigeeda agaasimaha oo dhawaan soo gaaray dalka Sweden ayaa kulankan la qaatay jaaliyada ka soo jeeda deegaanada Puntland asagoo uga warbixiyay xaaladda dalka xafladan ayaa waxa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku nool magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda hadaba dadkii xafladan ka hadlay hadalladooda ayaa waxa ka mid ah hadda uma horeyso in la soo dhaweeyo madaxda Puntland waxa weeye markii ugu dambeysana ma ahan markii ugu horeysana ma ahan rag badan oo aan soo dhaweeyneyna waa jiraan inay ku jecel yihiin reer Puntland inay kugu jecel yihiin wax qabadkaaga iyo wixii aad mutaysatay dadka la iskama soo dhaweeyo kuwa badan baa yimid oo aan salaam aleekum la dhihin waxa weeye adigana wax qabadkaagi waa in laga helo kaaga wajahnaa waxa weeye dowladda Puntland dhamaantiin waan idin salaamay waxaan idin ku salaamay salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh amma baad salaam si hore loo sheegay waxa aan mudan xubnaha isku hawlay ee soo qaban qaabiyay shirkan ama lagu soo dhaweynayo agaasimaha ee isku hawlay oo fududeeyay inuu halkan inoo suurto galeen halkan isugu nimaadno أنا وعدوا البسود وينا، ولي واحد لوب هذا الناس ود وين تا، قلنا المعارض كا، سأبتوا أنو كادو يا بنتلانديس، إيه وبنتلان وش غيرنا يا مدا عادي هاي، أما ووجي هينو يا بنتلانديس، وما بعنا وقت بدل الناس كيلو مسي، وعلى وعلى وقت لوب هذا الناس كوا معارض كا، سألوا سوق عنقل إنه. بنتلان وحبذن أو بذن أو بذن أو أمان يبقادينا. وأنا سوق كوبي كان واحد فيلني واحد أنا فيلني بقى واي غبطي إن لو أمانه لتلمامه وضو وأنا مضطة وحي إلا توسي الله ربنا إن يدنا الله تلمامه هاي وحران ما هم بيلط وبقادنا إن بتلان ويركي يدالك الوسو غاضي دولة يا شعبة يجو اسكت دوبان سيدا يجو هرتجان وبقادين النا وانا وهم بليين النا وانا كم هسي دلني يا رضا يا هؤلاء كوا وحنا كسلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب دلني يا رضا رواينا عن بقاسمة وحب الحين ركسيه ما دام وكيل كي هاي ما راحد يبنت لان إلا سجى ما انتلك وكيل نوعا غير بنت لان دن يا مدحويني يا دولة دي وكيل وينوبي dhalinyaradu waxay u taagan tahay midnimada Puntland ee Sweden dhalinyaradu waxay taageertaa mashruucyada ka socda horumarineed ee dalka ka socda dhalinyaradu waxay halkan jiidaa inay khilaafaadka jaaliyadaha iyo waxaan dalkii dan waxayn ay ku dhex milmaan waxaanu gaar u istaagnaa waxaanu anagu mabda ahaan aanu yahay mabda ayaga dhalinyaro ahaaneed إن aan wixii caam ah oo guud oo dalka iyo dadka baan faa'iido aan qayb ka noqono wixii dalka ka soo horjeeda horumarkiisa ama jaaliyada halkan dib u keensanayna aanu banaan ka noqon raano warciidii wadwada saawada wadaanagu kuma jirno ugu dambeyntii agaasimaha halka ka hadlay ayaa hadal mahadcelin iyo dardaaran isugu jira waxa uu soo jeediyay bulshada halka ku soo dhaweeyay hadalladiisina waxa ka mid aha dhamaan soo hadriyasha الإمام كوهريو وضياش كلو كحيقان نماو حقارتك دلن يرادا وروركا هوين قبلها هوينكا وشرفت بدن وميشان سوى حاضري سلامة إسلام كان يدكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وعن آدو قم هذا العلنية سيدو ضياش يقوري ويرا هذين دادكي أرنتا سوق القالي كسو شقي حفلة دان آدك وقروح بدن جهد قبلن كبح شي وقت وضو أهوري
aad baan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay u soo maartay abaabuleen u soo agaasimeen ilaahay ajir ha ka siiyo baan leenahay insha allah ilaah baa dhammaan maan dhammaadsa ilaah bay u sugan tahay qofka afrikaankan haddii la faaniyo uuba ka sii daraaba marka waxaan leenahay ammaantaas marugu ma qaba inaan mutaystay insha allahu laakiin haddaba waa sharaf un kolley un qofku un loo qabanayo wey oo loo qabtay imlaadankuna hadduu wax qabto waa waxbuu ka faa'iidaayo credit buu ka helaa qofna dhaqaal uu ka helaa qofna wuxuu ka helaa magac un buu ka helaa waxaana fiican qofka magac ka hela oo meeshuu tagaba lagu xurmeeyo intaas baan u qaadanayna inay tahay khadar muuse shire somali cable gothenburg sweden akhyaartana daawanaysay warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka somali cable studiohiisa magaalada london waan idinla socodsiinaya anigoo mustafa cabdi xuseen shaafi ah intaa aynoo joogo inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii allah awooda lihi u idmaana dhammaanta iyo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh